saad keenteen dad badan oo culimada kamida gabdhaha markay afjigayaan ama ay rabaan markay kaalinta siyaasadda u diidan aqliga iyo diinteen nuqsaan ka yihiin hadiisii wada falsa ah qoomeedii imaadeen aysan jirnay kitaabaha jawaab kala soo baxaan tanina waa yaab madhasaad keenteen Abdulla Cabdi Shakur wuxuu yiri culimada qaarkeed inay xaq u raay guusiyaan gabdhaha Soomaaliyeed jeebkana ay kala soo baxaan ahadiis aan jirin hadiiska Nabiga uu ku yiri Cali (saw) ma raayku naqsaati aqli wa diini hadiiska ahaa oo ku sugan yahay Muslim iyo Bukhari waqif waxa ku banan oo kale waqifay waana khadama ila tilal an yaatu bikati matasaad keente hadii aan ahay Abdulla Cabdi Shakur waxaan halkan ka cadeynayaa in hadiiska Nabiga (saw) salaatu wasalaam kasoo aroortay ee saxiixa ah ee madaxa isaarantahay inaan ku qanacsanahay hadiiska la isla dhaxmaray ee nabiga lagu wariyay Abi Sa'eed al-Khudri oo ka wariyay inaan aaminsanahay inuu yahay hadiis saxiix ah oo aan wax dooda ama wax inkiraada oo iga jirin laakiin khutbadeeda waxaan ugu hadlay ay ahayd fahamka ama fasiraada laga qaatay hadiiska tanina waa yaab madhasaad keentay aniga waxaan ku ogahay Cabdiraxmaan hadiiskaas inuu saxiix yahay inuu yaqaan si kas ah oo markii wuxuu ku yiri falsification walaalow ka farta billaahi alcaziim hadaada ka tooba keenina taafti ilaahay baa galka gashan meeshii rasuulman rusdi maray inaad martaan rajayna hadaada ka soo matasaad keentay laba qolo oo culimo sheegata culimo sidoodaba argagixisa ah oo aaminsan dadka muslimka ah dhiiggooda inuu banaan yahay taariikhdooda ay caddahay oo ay samugdu ku jirin kuwaas waxay ugu la dagaalsan yihiin waa la yaqaanaa waxa kaloo dagaal soo qaaday culimo ku jirta bayroolka dawladda dawladdana u soo isticmaashay culimo oo sulta mas'uuliyadda dawladda ayada qaadaysa ayadana ka mas'uula wixii dhib soo gaara hoggaanka xisbiga wada jir iyo aniga shakhsiyan tanina waa yaab madhasaad keentay drama abdi shakur waxaan leeyahay waad hadashay arin diin ku lug labaad ka hadashay dawladdu kuma dhihin hadal waa lagu haystaa culimo badan ayaa ku haysato arintaada hirdisay markaas waa arin siriyasa oo diini ah oo u baahan inaad isbariyeesho marka cidii aad saysaan ha ku dambayso marka ugu horeysa waxaa loo doonayaa inaad isbariyeesho mar labaadka anigu haddaan u nasteexeeyo abdiraxmaan abdi shakur kula talin lahaa inuu banal culimaa qabto haddii ay dhahaan waxaad u baahan tahay inaad toobad keento masaajidka ugu weyn tago toobad keento matasaad keentay